waxaan ugu baaqaynaa madaxdeenna inay khilaafka dhexdooda yaalla ku xalliyaan wadahadal iyo miiska korkiisa. Maanta waxaa halkan isugu yimiday dhammaan gabdhaha guddiga qoondada iyo madaxda liidarada ururada bulshada iyo wasiirada iyo guddiyada kale ee doorashooyinka iyo ururada haweenka ee dalka. Ujeeddada aan isugu nimada waxa ay tahay dareenka soo yeeray iyo cabsida bilaabatay iyo iska horimaadka inaan ka jeedinno baaq nabadeed. Haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan muddo dheer ku soo jirnay halgan aan kala go' lahayn barakac, qaxooti, dhaawac, meyd, asay iyo saqiiro la laayo oo aan loo turaynin qof kasta oo muwaadin ah. Waxaan ugu dulqaadanaynay in qaranka Soomaaliyeed uu ku socdo dhinaca kobcinta, inuu kobcayo oo u socdo dhinaca horumarka. Dhibaato kasta oo dalka ay ku qabaan dumarka Soomaaliyeed iyo duruuf adag oo kasta oo dalka ka jirta, hadday tahay colaad, hadday tahay cudur, hadday tahay dhibaatooyin kaleetood, waxaa loogu sabraayay, waxaa noo daarnaa iftiin dowladnimo, waxaan u soconay dhinaca dowladnimada iyo kobcinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana noo muuqday rajo iyo mustaqbal aayaha dambe ee ilmaha Soomaaliyeed. Dareenka bilowday waxaan ka digaynaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed inuu isu beddelo gacan ku hadal. Waxaan soo jeedinaynaa in mas-uuliyiinta dalka ay ku xalliyaan khilaafkooda wada hadal iyo miiska korkiisa, oo aan loo beddelin iska horimaad iyo hub in laysu adeegsado, taasoo wiiqaysa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, baabi'inaysana qaranka Soomaaliyeed. Annaga haddaan nahay hooyooyinkii Soomaaliyeed ee dhibaatada horey ugu jiray, ee dariiqa fadhiyey, ee shaaha karinayay, ee jaadka gadaayay, ee u taagnaa bannaanka si ay carruurta u quudiyaan, dharka dhaqaayay, waxay nagu tahay caqabad kale oo hor leh oo soo afjaraysa mustaqbalkii iyo aayihii aan u adeegaynay haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in wax kasta oo jira laga horumariyo qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in miiska la wada fariisto oo wada hadal lagu dhameeyo khilaafyada. Dunida oo dhan ma jirto cid hub isu qaadata, ma jirto cid hooyooyinkood barada ka kicisa, ma jiro qof dad saqiiradooda laaya, ma jiro dad dhiigga dadka ku faraxasha, ma jiro dad darajo ku doonta inay baabi'iyaan dadkooda oo berina soo hor istaagaan oo yidhaahdaan waa idin talinaynaa. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa caqabadaha dagaalka, iska horimaadka, hubiso adeegsiga iyo burburinta sharciga iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Waa inay Soomaaliya ka gudubtaa, waa inay cashar ka qaadataa, waa inay noqotaa ummad jirta oo u fikirta aayaha dambe ee aan ka fikirin dantooda gaarka ah oo hadda ka hor muuqata. Waxaan soo jeedinaynaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan dibadda joogno, haddaan gudaha joogno, haddaan nahay kuwa dhibaataysan ee weli ku nool xeryaha qaxootiga, waxaan ugu baaqaynaa madaxdeenna inay khilaafka dhexdooda yaalla ku xalliyaan wadahadal iyo miiska korkiisa. Annagu waxaan ka nahay qayb in ay iska hor yimaadaan, wada hadlaan, wada talshadaan, wixii dhib ah iyo wixii khilaafaada looga gudbo si xal ah iyo talosulaan looga gudbo. Maslaxadda ayaan taageersannahay, wada hadalkaan taageersannahay, waxaan u taagannahay qoraxda oon u harsan weynay, oon u hoyan weynay cabsida iyo dareenka iyo walwalka iyo barbagaandada suuqa yaalla iyo social media oo aan ahayn wax u qalma dhagaha gabdhaha Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay ku dhaqaaqdo doorashadeedii, inay hirgeliso oo ay gaarto dowladnimo buuxda oo ay doorashadaas soo dhammaystirto. Waxaan ka nahay qayb wanaag kasta oo dalka loogu talinaayo, waxaan qayb ka nahay maslaxad kasta iyo talansulaad kasta oo ummadda Soomaaliyeed loo horseedayo. Waxaan ka soo horjeednaa waxa xun oo duminaya jiritaankeenna, dowladnimadeenna, qarannimadeenna, madax bannaanideenna, cadowgana noo baylihinaya oo berita keeni doona inaan noqonno dad barya asaagood oo aan ka bixin hoog iyo ba'a. Waxaan rabnaa maslaxadaas, wadahadalkaas, isceshadaas, isu talasulkaas iyo inaan danta guud ka horumarino danta gaarka. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell
macmiil moogtaa ay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud mar kasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus